نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله waxaynu bilaaban doonaa muxaadaradii labaad ee maanta oo ay taariikhdu tahay 25 Maash 2016 mu'tamarkii ay qabteen Tawfiiq Islamic Center ama xarunta muslimiinta ee Norway ee lagu qabtay magaalada Oslo Norway. إن شاء الله تعالى waxay kala waafaqsan tahay taariikhda hijriga 16 جماد الآخر 1437 waxa إن شاء الله تعالى محاضرة وعنوانkeedu yahay الزنا وأثرها السيء في المجتمع. waxaynu soo jeedin doonaa إن شاء الله تعالى Sheikh Yusuf Ahmed حفظه الله. waxaan ilaahay idamkiisa ka baryaynaa kuwii maqla ilaahay ku anfaco inuu ilaahay naga dhigo. waxaan idin kala baxayaa sheekha iyo insha Allah ta'ala muxaadaradii qayimka ahayd falyatafadal mashkuuran maajuuran. barakallahu fiik jazakallahu khair. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله أرسله الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالحين ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واغتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وأسأله سبحانه وتعالى أن يسدد خطانا إلى وحن ويدسنا يا سبحانه وتعالى مع يشد ونكسن إنه ضمانتنا إلهي دنبقى نقدافه سبحانه وتعالى إيمانك يا حق يا توحيدك يا إسلامك يا نورك يا إليسك إسلامك إلهي ننقوها ننيو جل وعلا. إلى وحن ويدسنا سبحانه وتعالى رياض عن مقلينه إلى إنه سنحجن وقدقين ما ننتهي قيامة إلهي سبحانه وتعالى ونقدقه علمك وحليس الشيء كوي عمل يدقن أبدل إلهي ونقدقه سبحانه وتعالى الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. انت دبديد سيندا خطرت إلى ذا هاي بلشدة سيقو دهانات قفك شخصي سيقار هانات caalamka dhammaantiisa dhibaatada ay ku leedahay in laga hadlo waxa keenay waxaanu ku noolnahay zaman aakhiru zaman baynu ku jirnaa waqti ay maaratay zinadu ay faaftay ayaynu ku jirnaa oo ay caan baxday maaratay iska caadiya ay noqotay dadku ay caadaysteen. waxaynu ku jirnaa casri u dhow casrigii nabiyullaahi luut calayhi salaam oo oranayay maaratay qoladiisii intay maarat arrintaani faaftay oo caan baxday ciddii ka hortimaada ay noqoto cidda lala yaaban yahay iyaga ciddii arrintaasi ka soo horjeesata ay minority-ga dadka yar ay noqdeen ay oranayeen ummadda ay ku oranayaan akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatadahharuun ka saara deegaanadiina kooxdan waa koox istahirayso isnadiifinaysa waa koox dhowrsanaysa maaratay ka saara deegaanadiina cid aan nala gelin arrintaani nalama noolaan karayso. casri noocaas ah ayaynu ku noolnahay. casri waxaynu ku noolnahay qofku u baqo caruurtiisa iyo ajyaasha soo socda aad iyo aad ugu baqo ayaynu ku jirnaa. nabiyullaahi luut calayhi salaam oo arrintaa ka baqaya baa qur-aanka ilaahi wuxuu ka soo guuriyey inuu ilaahay ku weydiisan jiray subxaanahu wa tacaala rabbina uu ku tuugayay jalla wacalaa rabbina jinii wa ahlii mima yacmaluun rabbina jinii wa ahlii mima yacmaluun ilaahu aniga iyo reerkaygaba naga badbaadi waxa ay samaynayaan ayuu ku ducaystay nabiyullaahi luut calayhi salaam. waxaanu ku jirnaa waqti aad iyo aad maaratay arrintaas ay caan u noqotay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam
sida xadiiska saxiixaynka ku soo arooray xadiiska Anas ibn Malik أو رسولك نقول عليه الصلاة والسلام إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويشرب الخمر ويظهر الزنا برسولك عليه الصلاة والسلام على مدها وحاكمده ساعد قيامة دعيتان كذا إني وقت سودوية هي وجنانا ذايتها يؤديود ويدمان يسوع نبي نوح لي عليه الصلاة والسلام على مده هذا وحاكمده إن علمك يراده وعلمك اللقاده ونبي عليه الصلاة والسلام أن يرفع العلم المعرف بالألف واللام هو العلم الشرعي علمك الشرعي هي ومارت إلى كبغتان كالله كعبس شذا مراقبة إلهي سبحانه وتعالى كدقن كالدين تلقوا دقمه أرنتاس إن يراتو أيا كمذا ونبي عليه الصلاة والسلام على مدها مارتي آخر الزمان كما وقت مركو جنانة كويهاي سيدو كلا خمر عبيتان كيس أوفافه أيا كمذا ورسول كليه عليه الصلاة والسلام ويشرب الخمر خمر فافتان كيسا يزندو وحويا وأرما اسكو عران ويان وحفافه يو رسول كليه عليه الصلاة والسلام عبيتانك مان دورياشا وإيمانك الدورية عبيتان كود أيا فافه يو رسول كليه عليه الصلاة والسلام وأن يظهر الزنا سيدو كلا على مدها قيامة وحاكمده زنادو إنه موقتو رسولك عليه الصلاة والسلام يعني إلا الزنا يستمرنا زناد موقشدد والنوع كدوين يعني فلك دعيتان كيسة زنادو إنه عام بحضه شيء مارتين لو قرنا يا نقطه شيء أن لقى حشون إنه نقطه إنه بالشدة يا مجتمع كم موقته إنه نلاش يا حياته لما أنت ذا كم موقته حق مارت حياسين تيدي حق اللبس كيدي حق مارت فافتان كيدا أرنتاس إنه مارت نقطه أرن عام بحضه أي رسولك عليه الصلاة والسلام أيا كمذا على مده قيامة مركي سودو هاي على مده مركي وين موقنا يا نبي أوش يا عليه الصلاة والسلام وأنا وحلا إلى هذا التنبؤات كنبي عليه الصلاة والسلام إنه رسولك سيش يا جاي وحيالها دع الدونة من علامات النبوة وكمتها نبي عليه الصلاة والسلام نبي نمديس على مده كتوسنا يا وحياله يدوا أو دراسة أما أوش يا جاي إنه دع الدونان سيد الرسول كان يقول شيء عليه الصلاة والسلام هذه أو زينة عام بين قنايسة نبي يري مجتمعات كي عام كل قنايسة حتى أمدي عليه الصلاة والسلام أمة الإجابة أمدي النبي أن أجيبته عليه الصلاة والسلام أي رسولك وحول شيء إن إمارة لفت جود أمة حلال صندونته سند أي رسولك شيء عليه الصلاة والسلام إمام البخاري بسوري صحيح عيسى يكسوري إمام أبو داود حديث كسنة صحيح واسمه كسوكحي إنه نبي يري عليه الصلاة والسلام لا يكونن من أمتي قوم يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف رسولك عليه الصلاة والسلام والله بان كل دارتي أمدي إذا وحاك من نقن دونه ضبنا يستزنا ورسولك عليه الصلاة والسلام الحرى هو الفرج أصلك أو آية لإرادة مركا ضبنا يسن دونه زندا إيا حريرتا إيا خمرجا إيا هيسوها يا رسولك عليه الصلاة والسلام أيا أمدي إذا كمن نقن دونه مركا قفكو هذو إرادة مارت زندا وحلال إرادة أمة محمد كمد نقن مايو أمة الإجابة كمد نقن مايو لكن حديثكم حلوت هذا شيء أنتو مارت قفكو عادة كدكتا أصلاً حلال وأركينين ومارت شيء عادة كدكتا ولا رقمه إنه بكدكتا شيء حلال أو كلا ولا رقمه شيء حلال شاهي وحلا يرادا شيء مارت قفكو سكح شلونين شيء ما قرنا يسوي بناك كان صدق يا ليرادا مركز زيادة نوع عاصو كلا ينقنا يساه شيء اللي يقانو أو عام بحي أو ضدكو يسنكح شلون أو ما قرنا يسا تذكر لما أنتو عادو أي كدكتين تضمن بين نوع نقنض رسولك عليه الصلاة والسلام لا يكونن من أمتي قوم يستحلون الحرى والحريرة والزنا مارت الزنا ذا يحريرته معازفته هيسها هي وحيالها سخمرجا ماندورياشو هذا يصير واسكو حريين وباب اسكو حران ويان هذا ركتد ماندوريه وحلا صعد الزنا يا لا صعطه هذا ركتد ما قرنيسا قوب كعيار iyo tumasho waxa la socda zino ayaa la socota waxa weeyaan waa arrimo isku xiran dhamaantood ma garanaysa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay arintaasi inay maartay ay caan noqon doonaan waxyaalaha adduunka maanta caanka ah ee casrigan aanu joogno hore aan u jirinin oo soo baxayo caanka ah ku yahay casrigan aan joogno casr walbaba iyo zaman kastaba waxyaalo la gaar yahay iyo simaad iyo calaamado gaar ah uu leeyahay ayaa jira marka sababkan waxa aad iyo aad caan ku ah xagga maartay shahawaadka in la furay shahawaadka la xayeysiyo waxyaalaha meel kasta ay ka muuqanayaan telefishinada xayeysiya hadii la doonayo xataa maartay in la xayeysiyo baakad yar oo la soo saaro ama sigaar ha noqoto ama xataa baakad yar oo garanaysa taraq oo kala ah hadii xataa la dabcan la xayeysiyo haweenay la qaaweeba maartay cawradeed baa dusha loo saaraya si ma garanaysa arintaasi xayeysan looga dhigo marka waqtiyada casrigan aan joogno waxyaalaha ay caan ku noqotay oo shahawaadka la furay oo faafay
ayaa maartay keenaya inay qayb weyn ay ka ciyaaraan arrintaasi ilaa rasuulka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay maartay dhici doona aakhiru zamaanka marka la gaaro laba koox buu rasuulku yiri oo ummadeyda kamid ah oo aanan arkinin waxa weeyaan jannada xataa udaygeeda heli maayaan buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam jannada geli maayaan bal saxaansaxadeeda iyo udaygeeda heli maayaan buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam labadaas kooxood koox kamid ah waxay ahaayeen wuxuu ku nabigu ku tilmaamay nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaat buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam waxaa kamid ah haweenay maartay waa labisan yihiin laakiin way qaawan yihiin buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam anu ma arkin buu yiri waqtiga nabiga ma jirin laakiin haweenay labisan haddana qaawan buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam culimada fuqahadii joogay iyo muxadisiinta casrigii hore joogay masaladan inay sawirtaan waa ku adkeed maskaxdooda imaankooda aad bay ugu adkeed qof dhar heli karaya inuu isqaawiyo say u dhici karto waxay ahayd masale la yaab leh oo ay isweydiiyeen haweenay dhar heli karta ama qof dhar heli karaya muxuu isla qaawin karayaa markaas waxay yiraahdeen waxa suurtagal ah haweenkana inay yihiin dhar dusha sare ka sitaano waa caariyaatun can al-akhlaaq bayraamaat akhlaaqday ka dhar la yihiin bayraamaat si ay suurtagal ku noqon karayso laakiin casrigan baa nabigu soo sheegay baa calayhi salaatu wasalaam ayaa caan ka ahoo si dharka maartay midba midku ka qaawan yahay ka fidna badan yahay waxa lagu tartansiyaa dumar baa lagu tartansiyaa midii la yiraahdo tan baa dadka maartay ugu fidnayn badan taasna waa moodada sanadkan la yiraahdaa weeyaan midda ugu maartay ugu khatarsan ayaa moodada sanadka laga dhigaa marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa intuu san dhicin buu sheegay wuxuu nisaa'un kaasiyaatun caariyaat haween maartay labisan haddana qaawan buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam haweenkaasi waa xarfaan weeyaan maa'ilaatun mumilaat ayaguna waa leexdeeno shahawaadka iyo xagga bay u leexdeen dumarka kalena waa soo jiidayaan buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam maa'ilaatun mumilaatun bighayrihin yani haweenka kalena xaggaas bay soo kaxaynayaan oo arrintan bay u xayeysiinayaan oo socodsiinayaan oo suuq geynayaan oo faafinayaan oo raglaam u samaynayaan ayuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam kooxda madaxooda waxaad moodaysaa buu leeyahay geela maartay kuruskiisa qaloocan yahay oo kale ayaa moodaysaa kaasnimatul bukhti buu leeyahay almaayla yani geela kuruskiisu leexsan yahay xagga timahaasay u shanlaysanayaan habka ay u dhisanayaan madaxa waxyaalaha ay saaranayaan noocaas oo kale buu rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu noo sii sheegay arrintan inay dhici doonto oo adduunku maartay isbedelkaasi uu ku imaan doono ayuu rasuulku yiri uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha kamida waxa kamida maartay dumarka oo iyo libiska oo loogu talagalay say wax u soo jiidan lahaayeen dhammaantood maartay loo sameeyo ha noqoto catarada kala gedisan baraafumada kala gedisan udayga kala gedisan ma taqaataan waxa nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam riwaayada imaam tirmidhi oo soo wariyay saxiixiisa ku soo wariyay imaam an-nasa'i oo soo wariyay xadiiska sanadkiisuna waa saxiix riwaayada abi muusa al-ash'ari inuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam ayu imra'atin ista'tarat فمرت بقوم ليجدوا ريحها فهي زانية أي رسولك عليه الصلاة والسلام أي امرأة استعطرت فمرت على قوم ليجدوا ريحها فهي زانية أي رسولك عليه الصلاة والسلام هوين كاسته وإسوا عرفسي إسوا تقونيسي إسوا عترسي أي رسولك استعطرت أنها تفعل يعني أيضا مارت اسكودية تكلف باكوترا استعطرت تتكلف waxa way catarka iyo bukhurka iyo maarta uunsiga iyo waxyaalaha ay doonayso aad bay maarta isu wararaysaa waliba markay gurigeeda ka baxayso on bay aad isu baraafuunaysaa xaaskee odageeda iyo waxa laga yaabaa inay catarin baa suurtagal ah gurigeeda markay joogto marka ay banaanka kaliya isu catariso marka rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam haweentaasi haday isu catariso banaanka u baxdo dadku inay saxadeeda iyo udaygeeda iyo raggu inay helaan daraadeeda ragga inay ugaarsato oo maarta wax gaarsiido oo mulfit linadar ay noqoto soo eegaan iyo wixii lamida nabigu wuxuu waayay fayazaaniya calayhi salaatu wasalaam maxaa yeelay wadadii waxay furaysaa xumeed bay furaysaa waana waxyaalaha maaratay ay maanta caanka ay ku noqdeen waxa kamid ah mushkilaadka maanta soo kordhay yani telefishinada maartay qalabka isgaarsiinta bulshada la isgaarsiiyo lagu qaado waxyaalahan maanta si caadi ka noqday caalamka la faafiyo oo shirkado waaweyn ka dambeeyaan ganacsi oo ka dambeeyo xayeysan ay ka dambeeyaan waxyaalo fara badan ayaa maartay caanka ka ah adduunka maanta fitnatu dahma laba uu ku sheegay yani fitno maartay lagu wareero oo khatar ah ayaa fitnadaas baa maanta ayaa keenay waxyaalaha in misalan oo kale lagu baraarujiyo waxa keenay dhinaca kale markii ay ziradu faafto waxa keenaya guurkuna waa yaraanaya maxaa yeelay labada qofoodi haday helaan shahawaadkooda meel ay ku gutaan
oo sahlan oo kale ay helaan allan aysan ka baqaynin xagga guurku marka wuu sii yaranaya dhinaca waxaa la socota dhinacan shahawaadkii iyo zinada iyo waxyaalaha ka dhasha iyo waxa lamida oo la sahlayo la fuudeeyo wadooyinkooda ay fudud yihiin iyo suurtagal inay tahay dhinaca guurka inuu adkaado ma garanaysaa dadka guursanayay lagu adkeeyo marka uu yiraahdo waan doonaya gabadha inaan guursado la yiraahdo maartay bishuu nambarkaaga ii sheego nambarkaaga garaace sida uu yahay ma garanaysaa xagga ka soo jeedaho maartay ma langa baata ma landheer baata xoolana ma wada degaan oo daris ma wada nihiino maartay meel kuma soo jeedno oo ma garanaysaa bal ii sheego abkaaga iyo isirkaaga ii soo sheegay waxa la mid ah oo nooci jaahiliyada kamid ah way laba qofood oo maartay daayar oo doonaya inay isdowraan oo ma garanaysaa xalaal ay helaan maanta waxa la dhex dhigayaa maartay dhibaatooyin waaweyn ayaa gaartay taasi waxay keentay marka dhinaca zinaduna in la faafto inay dhinaca kale maartay go'ldhaafku oo sahlanaado dhinacii xalaashuna maartay dadku ay adkeeyaan oo ay ahayd asalka qofka in laga eego qofkan ma wanaagsan yahay qof maartay dhaqi kara gabadhan ma yahay gabadhu ma u qalanta ninkan nabigeenu kaleey salaam wuxuu ku yiri idha jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatu fil ard wa fasadun kabir bu rasuulku yiri kaleey salaam haduu idin yimaado idha jaakum man tardawna qof aad raali ka tihiin diinahu wa khuluquhu rasuulku yiri kaleey salaam diintiisa iyo akhlaaqdiisa waxa qofku su'aal is weydiin karaya akhlaaqdu miyaysan diinta kamid ahayn akhlaaqdu diinta waa kamid tahay laakiin waxa dhici karaya nin maartay diinta yaqaana laakiin dhaqankeeda uusan ka muuqanayn oo akhlaaqdiisa uusan ka muuqanayn oo ixtiraamkii iyo hanaankii wanaagsan oo reerka loo dhaqi jiray inuusan lahayn baa dhici karaysa aqoonta kaliya yahay muhiimadu ma aha laakiin waa dhaqan diinta islaamku dhaqan weeyaan walidaalika nabigeena kaleey salaam faadima bintu qays markay ay talada weydiisayo dhowr nin ay maartay soo dooneen ama dhowr nin ay shukaansadeen nabigu ragga qaar wuxuu u sheegay kaleey salaam diin bay lahaayeen wuxuu ku yiri wa amma muawiya fas'aluhu وأما أبو جهم فضراب النساء والرسول كيري عليه الصلاة والسلام معاوية نك اللي يراد وفقير بالرسول كيري عليه الصلاة والسلام أما معاوية وفقير ويان حول ملها وأن عيرة أحبا عن الهين ديك اللي أبو جهمنا نبو حكير فضراب النساء هوانكم قرعاب والرسول كيري عليه الصلاة والسلام سياد بو مارتا وينكم دلا إنك صوت دين أولي هاي هذا واحد عكر أخلاق ولا كالدنيا صادرته نبو كلا صارع عليه الصلاة والسلام دين تي أخلاق ذا لبضة وين وقف كلية إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه نبو حرف زوجوها لو جوريا ورسول كير عدو دورها النقضاء وحويا قفك مسلم وحويا وتوصيه أخلاق بوليه هاي وحيا أصل كإن لو جوريا لفوذيه حلاش لفوذيه leedin waa faqiiriin oo ma haystaan ilaahay baa subxaanahu wa ta'ala deeqi doona adiga baa Allah ku biilay subxaanahu wa ta'ala waxa kaysa wiil gabar soo doonto leeyahay waa social bedrog buu qaataaho waxaway xagee baad maartay gabadha ka dhaqayso oo social bedrog adu qaato ilaahay soo ma soo daayin karo subxaanahu wa ta'ala adigana soo ma baahan karaysid marka qofku xoolo ma aha nabigu waxawayaan kuma laguma xiro xooluhu waxba ragna ma noqdaan xooluhu marka guurka in la fudeeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha musiibadan dhibaatadan lagu maartay lagu celin karayo maanta waxaan aragnaa dad fara badan xagga xaaraanta waxa weeyaan waxba kama qabaan caadi bay u tahay laakiin xalaashi waxa weeyaan waa la adkeeyay nabigeenu kaleey salaatu wasalaam taasuu kula taliyay daayartan hal la guursado waxa isaga ilaalin kartaa dhibaatadan waa inaad guursatii weeyaan wiilasha iyo gabdhaha يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء نبي سوري عليه الصلاة والسلام daayartay guursada rasuulku yiri kaleey salaatu salaam qofka guursada ugu maartay qofka awoodi karayaba inuu guursado oo maartay muanti iyo gabadhi maartay dhaqi karaya oo awood u leh awood wax ma noqoto mid jireed ama noqoto maartay mid kaleba xoolaad ba maartay ha guursado rag iyo dumarka taas baa loo leeyahay daayarto inay guursadaan loo isu badneeyo loo isu xalaaleeyo warka qaar kood hablaha weynaaday gabdhaha weynaaday iyo inamada weynaaday ayaa maartay guurkina u baahan ayaa loo diidaa waxa la yiraahdaa wali maartay gymnasium kama dhamaynin secondary wali kama aysan bixin baa leeyahay maartay wali waxa weeyaan hadana jaamacadaha sii dhigato oo intay jaamacada dhiganayso yaa ilaalinaya ma garanaysa waxa raashinka ugu baahantay dhinaca kalena masaadarteeda ayaa go'ldhaafku iyo dhibaatada iyo waxyaalaha ay faafayaan waxa loo baahan yahay in arrintan si loo yareeyo in waa iskuulka aysan dhigteen ma garanaysa maantay xaflado dhigan doonaan waaridku waxay leeyihiin qaarkood oo macruur bay dhalayaan yaa biili doon caruurta qasab ma guurku inaad caawadaad guursato bari inay caruur qaado qasab ma waxa weeyaan balaneerin baa la sameyn karaya waa la nidaamin karaya laakiin arrintan waa arrin maartay u baahan maadaama xalal ay tahay ida sadda shari'u baban fataha baba sharcigu haduu zinada xiro iyo albaabka maartay gogol dhaafka la diiday
haddana waxa weeyaan sharcigu wuxuu furay dhinaca kale in la furo baabka albaabka kale laba dhinac baa in laga soo xiro maaha arrintaasi waxay ku leedahay waa arrin muhiim ah deegaanadan furan maaragtay wax kasta ay furan yihiin daayartu maaragtay dugsiga dhexe intay dhiganayaan ayaa maaragtay wax kasta ay og yihiin loo akhriyaa wax kasta way la socdaan waxa weeyaan adduunku waa furan yahay maanta gabadha aad isleedahay waa ku dhowrsan tahayo waxay joogtaa maanta gurigaaga bay ku joogtaa guriga joogto laakiin darbiga guriga ay ku jirto caalamka meesha u dambaysay la haysataa waa inaad ogaatid weeyaan guriga dhexdiisa joogtaa laakiin caalamka dacaladiisa iyo darfihiisa dhan waxa weeyaan darbigii waa jabay adduunku waxa weeyaan wax kala celiya ma laha waxa weeyaan waa isu furmay Facebook WhatsApp waxa weeyaan Twitter waxa dhihay nooc kasta adduunka maanta la soo furaya wuxuu noqday deegaan yar darteeda daayarta in loogu kaalmeeyo inaysan maaragtay inxiraafkaasi aysan ku dhicinin dhibaatooyin fara badan dhinacaas aysan qabsanin diinteedana loo ilaaliyo maxaa yeelay nabigu wuxuu ku sheegay waa nisfu diin diinta barkeeda waa uu ilaashan yahay qofka guursada ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam insaanku marka inaanu fahmno deegaanka aan ku noolnahay maaragtay oo xalaasha la sahlo waa shay maaragtay waajib nagu ah wasaa darteed waxaan leeyahay ciddii guursan kartay guurso cidan maaragtay u fudud arrinta ha samayso waxba khasaari maysid wiilashu waxba khasaari maayaan hablo waxba khasaari maayaan waxba khasaara maarta ku dadaaleen insha Allah ta'ala wa illa maartay gogol dhaafka iyo zinadu waa wax xun weeyaan shariicada islaamka akhlaaqda qofka baabaynaysa dibka ka dhalanaya ayaa ka weyn mid diineed iyo mid adduunyadeed iyo mid akhlaaqeed ba intaba way weyn tahay ilaahi subhanahu wa ta'ala zinada wuxuu ku sheegay faaxisha ilaahi ku sheegay subhanahu wa ta'ala waa xumin weeyaan waa qurun buu ilaahi ku yiri subhanahu wa ta'ala gogol dhaaf waa qurun buu ilaahi yiri subhanahu wa ta'ala wala taqrabu zina innahu kana faaxishatan wa saa sabila ilaahi yiri subhanahu wa ta'ala zina isugu dhawaanina wala taqrabu zina ya zina lama oranayo hay isugu dhawaanina ilaahi yiri subhanahu wa ta'ala wadooyinka loogu dhawaado waa wadooyinka sheegnayo aad bay u fara badan yihiin wala taqrabu zina hay isugu dhawaanina maxaa yeelay innahu kana faaxisha qurun weeyaan buu ilaahi yiri subhanahu wa ta'ala waa qurun akhlaaqeed waa qurun diineed waa qurun dhaqameed waa qurun bulshadeed waa qurun dhaqaaleed waa qurun sharafta ka dhaca weeyaan ilaa wuxuu leeyahay innahu kana faaxishatan wa saa sabila wadalla qaado mida uu xun weeyaan waa faaxisha weeyaan nabigu saxaabada mubaayaca buu ku qaadi jiray heshiis buu la gali jiray inay maaragtay arrintaas gogol dhaafka iska ilaaliyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa yeelay bulshadii jaahiliyada ayay caan bay ka ahayd arrintaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku mubaayacooday oo maaragtay xadiis saxiix ay ku timid inuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam ubaayicukum ala an la tushriku billahi shay'a wala tasraqu wala taznu ayuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam waxaan ku la heshiinayaa inaadna ilaahay cibaada cidna ugu darin inaadna waxba xaadinin iyo inaadna maaragtay zinaysan buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam oo gogol dhaaf aanan samaysanin buu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam ilaah jalla wa ala zinada xumideeda inay faaxisho tahay ilaa wuxuu la xariiriyay dunuubta kuwa ugu waaweyn oo la galaba quraanku la xariiriyay waxa weeyaan ilaahay loo cibaado wax loogu daro iyo naf gardarro lagu dilo iyo zinada saddexda waa la isku lamaanayay ilaa quraanku waa isku lamaanay jalla wa ala walladina la yad'una ma'a allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama allahu illa bil haqq wa la yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إله إليه سبحانه وتعالى مركو قال الله عباد الرحمن عن كيهن على مدى إليهن أدوم مدى إلهي عبادة إلهنا نغطاك الدونيس وأنا على ما شروطا لذا عباد الرحمن وعلى مضوء إلهي مويان عدك لما عبدان جل وعلا الله مويان عدك لما توقان مبريان سيدوك الإله وحوله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق naftii laga xarimay ilaah uu maartay caagay ilaah uu sharafta u yeelay ma dilayaan xaqeeda mooyaane wala yaznuun mana zinaysanayaan gogol dhaafna ma yaqaanin ba ilaahi leeyahay subhanahu wa ta'ala waman yaf'al dhalika yalqa athama qofka arrinka sameeya dambi iyo xumo wala kulmaya maalinta qiyaamadana cadaab weyn baa sugaya yudaa'af lahu al'adab yawm al-qiyamah maalinta qiyaamada ciqaabka waa loo laabaya ويخلد فيه وانا كواريا مهانا سيقول لدلي زينادو ودلي ويا ayagana waxa weeye ilaahay wuxuu leeyahay ayagoo la duleeyay bay maarta ciqaabka ilaahay subhanahu wa ta'ala ay ku waaraya cidi toobad keenta oo soo laabata oo arinta wanaajisan mooyaane waxa yeelay saddexdan waxa la isugu xariiriyay
maarta naf ilaahay cibaad wax loogu daro iyo naf ma garasa gardarro lagu dilo iyo zinadu saddexda wax isku xariiraan saddexda waxay ka mid tahay daruuriyaat al-khamsa la yiraahdo diintu ku dhisanta weeyaan waxa weeyaan cibaadadu waxa weeyaan ilaahay kaliya in la caabudo wa ilaalinta diinta la ilaaliyo weeyaan asaaskeeda la ilaaliyo aqoonta la ilaaliyo weeyaan naftuna waxa weeyaan la dilina waxa weeyaan nafta insaanka la ilaaliyo weeyaan arrinta saddexaadna waxa weeyaan sharafta iyo nasabka iyo asalka in la ilaaliyo waxa weeyaan qarada zinada oo kale weeyaan zinadu waa dil weeyaan xagga maarta la dilay sharafta la dilay nasabka la dilay qaymaha maarta insaanka laga qaaday weeyaan waa nooc dilka kamida saas baa maartay xagga loogu xiray quraanka uu xiray ahadiista nabigeena kaleey salaatu wasalaam aad u farbanta arinta ku soo aroortay oo la xiriirtay zinadu iyo gogol dhaafka ilaahay wuxuu ku tilmaamay subhanahu wa ta'ala qofka gogol dhaaf inuu khabiif yahay waa qof maartay waa dulli weeyaan ilaahay subhanahu wa ta'ala waa qof aad u dilaysan dulli weeyaan akhlaaqdiisu waa dulli buu quraanku sheegay waxa lagu sheegay ma garanaysaa inuu dulli yahay xagga waa beenlow weeyaan oo la aamini karin waa khiyaanalow xaas looma dhiiban karo dumar laguma aamini karo carruur laguma aamini karayo qaraabo laguma aamini karayo waxa weeyaan waa sharafta iyo qiimaha uu ku ciyaara sadarteed ba ilaahay khabiis ku sheegay subhanahu wa ta'ala oo qurun buu ilaahay ku sheegay al khabiisatu lil khabiisin wa illa maartay quraanka ilaahay ku sheegay subhanahu wa ta'ala wuxuu ku sheegay khabiisin iyo khabiisat haween kala khabiisat ragana waa khabiisin buu al khabiisatu lil khabiisin quraanku aad buu u farbadiyay arintaasi maxay yeelay waa mufsid weeyaan cida khabiis kana jannada ma gasho salaamun alaykum tibtum ahlu tibka tayibiinta gala dadka wanaagsan ayaa jannada gala maalinta qiyaamada ilaahay subhanahu wa ta'ala zinada wuxuu ku sheegay gogol dhaafka ilaahay wuxuu ku tilmaamay wadada loo qaadaa inay aswa u sabiil inay tahay wadada la qaado mid ugu xun inay tahay ayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanka uu ku sheegay innahu kana faahishatan wa sa'a sabiilan billahi irmat wadalla qaado waa xumi iyo qurun iyo wadalla qaado mid ugu xun buu ilaahay subhanahu wa ta'ala aswa sabiilin fi dunya wa aswa sabiilin fi al-aakhirah wa aswa sabiilin fi al-akhlaq xagga akhlaaqda waa wadalla qaado wada ugu xun adduunyada waxa weeyaan wadalla qaado mid ugu xun weeyaan aakhiro wadada la qaado weeyaan hatta xayawaanaadka ma aqbalaan ma garanaysaa waa arrin xun weeyaan ila aswa sabiil waxay taa ku tusinaysaa hatta qofka maaratay zinada dadku markay maaratay goobdhaafka yimaada laftigooda waxay u tahay wadatan ugu xun ceeb iyo caar weeyaan waxa weeyaan waa ceeb iyo caar iyo xumi weeyaan haweentu haday uur qaado uurkaasi hadduu uur xalaala uu yahay markay uurka qaado way ku faanaysaa ayadoo jidkeeda la maraysaa hebla waa uur bay leedahay baa leeyahay sharaf bay u tahay markaa laakiin haday maaratay gogoldhaaf u qaado way qarqarinaysaa waxa weeyaan cidna maaratay say u qarin laheed oo u dhuuman laheed bay maaratay isku dayaysaa maxaa yeelay tan waa wada qalad bay qaadatana wadadii wanaagsaneed bay qaaday marka waa ilaahay subhanahu wa ta'ala wadada xun buu ku sheegaya hadii uu ka soo doono gabar laga soo doono nin uu ku yiraahdo gabadha waxaan doonayaa aad dhashay baan u jeedaahe ama inanta dhashay baan doonayaa inaad isiido waad soo dhaweynaysaa mana ka xanaaqaysid laakiin hadduu ka daba wareegto darashada ka qisho oo maarta meelaha kale waxa weeyaan dhiigga ku kacaya maxaa yeelay labada wado ayaa laba wado kala duwan wadada maartay zinada loo qaadahay waa aswa sabiil waa wada midda ugu xun weeyaan inay wadada xun tahay daraadeed ayaa ilaahay wuxuu ka ratibay subhanahu wa ta'ala ama uu ka dhaliyay arinta maartay gogoldhaafka cadaab mid adduunyo iyo cadaabka qabriga xabaasha iyo cadaab maalinta qiyaamada saddexdaba ilaahay saddex cadaab buu subhanahu wa ta'ala arinta ayuu maartay ka sheegay cadaab maartay oo adduunyada cadaab oo maartay xabaasha iyo qabriga cadaab oo maartay maalinta qiyaamada ila marka la hortago subhanahu wa ta'ala ayuu maartay u keenay cadaabkaas u leeyahay ama fi dunya cadaabka la u leeyahay iyo ciqaabka u leeyahay waa la garanayaa oo hadduu maartay qof soo guursada uu yahay ay ku cadaato arinta asagoo uu qirto ama afar marqaatay ay ku xigaan waxa weeyaan quraanku iyo xadiiska rasuulka nabi kaleey salaatu wasalaam as-sayyib az-zani waxa weeyaan waa la rajimna buu leeyahay maartay anigu ma oranin waxaan iska hadlay diinta islaam as-sayyib az-zani rasuulka kaleey salaatu wasalaam asaga ayaa yiri kaleey salaatu wasalaam marka rajmigu waxa weeyaan i'daam in qofka la dilo ma ahan kaliya hadii la dilo waxa dhici kara maartay xabad ugu dan wax kale ugu dan laakiin kan beesha sida ugu xun baa maartay ayaa loo garaacaya jirkiisa dhamaantii marka lagu dilayo waxay keenaysaa inuu jirkiisa dhamaantiisa u dareemay arinta zinadu kama dhacdo hal meer jirka ayay ka dhacdaa dhamaantiis ayaa dareema inuu maartay jirka dhamaantiis ciqaabka la kala gaarsiiyo daraadeed ayaa loogu tala galay hadii uusan horay u guursan uusan muxsin ahayn ama muxsan uusan ahayn ayada waxa weeyaan quraanka waxa la isugu daray sida quraanka ilaahay ku yiri subhanahu wa ta'ala az-zaniyatu waz-zani
fajlidu kulla waahidin minhuma 100 jalda ciqaabkiisu waxa weeyaan 100 jeedan lagu dhifto iyo sunnada nabiga oo ku dartay wa taqriibu caam sanadna waxa weeye waa in la tarxiila oo la isugu daro xanuun oo xagga jirka ah iyo xanuun oo xagga nafta ah labadaba in la isugu daro ayaa maartay loogu talagalay haddii cadaabka adduunyadu ay ka fakado kan maartay hadda shariicadu ay sheegayso kale uu ka fakado waxa weeyaan waxa suurtagal ah inuusan cadaabka adduunyada ka fakadin maxaa yeelay maanta waan ognahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala gobol dhaafka wuxuu u soo diray cudurro fara badan buu u soo diray maanta oo kamid yahay cudurka AIDS oo kamid yahay cudurka AIDS-ka oo ka dhasha gobol dhaafka ka dhashay waa fayruus baabiyay qofka difaaciisa jirkiisa baabiinay waxa waaye wax celin karana aysan jirin waxa aad buu yar yahay laakiin ilaahay baa ku saladay subxaanahu wa ta'aala ayaa ciqaab ku dhashay hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka huwiga loo yaqaano ayaa 2013 ayaa waxay xisaabtay dadka qaba cudurkaasi gobol dhaafka ka yimid oo maartay AIDS-ka markaas waxa weeyaan 31 milyan oo qof qaba yiraahdo maartay tirakoobkooda 31 milyan sanadka waxa u dhintay 360 oo qof baa u dhintay yiraahdo maartay waa tirakoobkooda ayaga weeyaan marka cudurkaasi waxa kamid ah nooc kamid ah noocyaal fara badan buu leeyahay fayrusku mid kamid ma yahay marka fayrusi ninba wuxuu yiraahdo kor oo yiri shukran ya fayrus bawri waxa weeyaan waa mahadsanta fayrusu waxyaalo fara badan baa cabsi fara badan keentay basharka maartay gogol dhaafay khatarna weeye arintaas waxa laga yaabaa raaxaysi yaroo 5 daqiiqo ah inuu maartay aalaam iyo ciqaab iyo cadaab iyo xanuun aan ka harin maartay inuu kugu sameeyo ayaa dhici karaysa marka arintaasina waxa weeyaan waa cadaabka waxay kamid tahay adduunyada nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam zinadu ma faafto qolo kuma faafto illa ilaahay wuxuu ku saladaa cudurro aysan weligeed hore u maqlin buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam arintaas waa cadaabka waxa weeyaan xagga adduunyada qayb kamida weeyaan ama xagga xabaash ayadana waa soo kala lagu ciqaaba zunaada dadka maartay zinaysta gobol dhaafa waa lagu ciqaaba rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam xadiis asalku saxiixinka ay soo wariyay laakiin riwaayada dheer imaam al-bukhari baa soo kaxeeyay xadiiska saburata ibn jundab radiyallahu ta'ala anhu rasuulku ka hadli jiray inay u yimaadeen jibriil iyo mikaa'il nabigu safarka uu la galay calayhi salaatu wasalaam ay soo tusayeen maartay dad fara badan oo la cadaabayo oo la ciqaabayo ayaa nabiga la soo tusay habeen calayhi salaatu wasalaam oo la kaxeeyay oo maartay bisoog lagu geeyay wixii dhacay sida loo ciqaabayo inuu soo arko calayhi salaatu wasalaam nabigu marka safarkii uu la galay jibriil iyo mikaa'il la galay ayaa nabigu wuxuu leeyahay waxaan ku nimid saan u soconay habeenka u soconaynay faida waxaan ku nimid tinaar baan ku nimid tanuur baan ku nimid tanuurka waxa weey ama tinaarka waxa la yiraahdaa meesha maarta lagu dubo rootiga iyo kamista meelaha lagu dubo weeyaan tanuur baan nimid buu a'lahu tayyib wa asfaluhu wasi' bu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dusha sarana waa ciriri sida tinaarta caadiga ay u tahay hoosna waa wasi' buu maarta waa baaxad weynta rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa fi rijalun wa nisaa'un 'ariyat rag iyo dumar wada qaaqaawan ayaa nabigu ku jira buu calayhi salaatu wasalaam aswaad baan maqalnay maaratay iyo jaqab iyo aswaad kala duwan iyo codad kala duwan baan maqalnay markaasaan eegnay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam godkii baan eegnay fa idha fi rijalun wa nisaa'un 'ariyat rag iyo dumar qaawan baa ku jira uday waxa ka soo uraya urka an tan riixin yani shamamto asaasu ka riwaayada sida waxa weeyaan urka ugu ur badan wax aad waligaaba urisaba wax ku soo ura qurmoon ayaa ka soo karaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam riwaayada ibn Habbaan baa ku dartay waxa weeyaan waa ur badan yihiin markaasaan waxa arnaa rag iyo dumar qaaqaawan baa ka buuxaga markaasuu rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam lahab iyo naar dab baa ka ibaanayo hoostooda dabkaasi waa qaadaya markuu dabkaasi qaado oo afka ay ku sii dhawaadaan tinaarka ay ku sii dhawaadaan ayuu markay soo dhawaadaan daw buu rasuulku maartay way qeeliyaan buu sawaxan baa ka yeeray markaasuu dabku haddana damaya hoos bay u dhacayaan haddana dabkaas soo qaadaya kor buu soo qaadaya markaasaas baa lagu samaynayaa ilaa qiyaamada waa cadaabku qabriga rasuulku la yaabay calayhi salaatu wasalaam subxaanallahi ma hada ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam allah waa maxay waxaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam jibriil iyo mikaa'il baa u fasiray nabiga oo ku yidhi calayhi salaatu wasalaam kooxdana waa kooxdii zunaada ahayd buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam hoos baa laga gubayaa xibnaha taranka iyo meelay ka sinaysan jireen ayaa dabka uga soo bilaabmaya markaasuu kor u qaadaya dabka lagu shidaya
ما حقاس با مارتي ayaa lagu ciqaabaya oo rasuulku yiri kaleey salaatu wasalaam waana ciqaabka oo xaga ku saabsan xabaasha in lagu ciqaabayo iyo qabriga in la isku ciqaabayo sidoo kale aakhiro marka la gaaro waxa weeyaan ayadana waa la ciqaabaya nusuus aad bay u farabadantii ku badayihiin ilaah subhanahu wa ta'ala quraanka uu ku sheegay ina annahum mulaamuna wa annahum mu'aduna illa la maanta qiyaamada maarta la qabsan doono in la colay tabi doono ma garanaysa والذين هم لفروجهم حافظون لا على ازواجهم وما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين كوخدان waxa weeyaan lacanaan ma yeelay laakiin kooxda sunnada فانهم ملومون ay maartay ayaga waa lacananaya فاولئك هم العادون bula ku sheega waa kuwa xad gudbay oo xuduud iyo soodimo ilaahay dhaafay rasuulkuna waxa uu yiri kaleey salaatu salaam اكثر ما يدخل الناس النار الفم وفرج ay rasuulku yiri kaleey salaatu salaam waxa ugu badan ee dadka naarta galiyahay waxa weeyaan waa afka iyo rasuulku wuxuu yiri kaleey salaatu wasalaam waxa weeyaan iyo farjiga ayaa ugu badan ayuu rasuulku leeyahay kaleey salaatu wasalaam waxyaalaha ugu badan oo dadka maartay naarta galiya maalinta qiyaamada zinadu laftigeeda ayadoo xun oo faaxisho ah oo wax liita ah ayay hadana waxay leedahay laftigeedu darakaat waa kala sii khatarsant dadka laftigooda ku sii kala khatarsan yihiin dambigooduna waa sii kala badan yahay rasuulka naga kaleey salaatu wasalaam dunuubta ugu waaweyn ee insaanku uu galo markuu tilmaamayo waxa kamida nin inuu maartay gogol dhaaf ku sameeyo xaas nin qabo waliba deriskiisa abu rasuulku yiri kaleey salaatu wasalaam imaam muslim ba saxiisa ku soo wariyay xadiiska abdullah ibn mas'ud nabiga ayaan weydiiyay buu dambi la galo maxaa ugu weyn ilaahay rasuulkiisa markaasuu ilaahay cibaado wax loogu daro ayaa u weyn markaasay waa dambi weyn waa la garaya maxaa kale ku xiga ilaahay rasuulkiisa markaasuu nabigu kaleey salaatu wasalaam wuxuu ku yiri inaad maaratay aad dishid naf gardarro aad ku dishid markaasuu ku yiri yaa rasuulallah maxaa kale ku xiga buu rasuulku ku yiri markaasuu ku yiri antu zaniya halilata jarika buu rasuulku yiri kaleey salaatu wasalaam yani antu zaniya wa mufaa'ala adiga iyo islaanta daliskaaga xaaskiisa inaad maaratay gogoldhaaf wada sameeyeen ayaduna maaratay arintaas ay raali ka tahay tuzaniya waxa ku sameeyay mufaa'ala waa dariska weeyaa xuquuqdiisi waxa weeyaan waa islaan la qabo weeyaan waxa weeyaan badana ogaanshuhu waa iyo isdhexgalku waa dhow yahay dariska xaqiis marka khiyaanatu min a'zam al-khiyana wa khiyana midda ugu weeyaan marka noocaas oo kala tahay waa dhanbun ala dhanbin wa musibatun ala musibah waa dambi lagu sii daray iyo musiibo kale lagu sii daray weeyaan waxa kamida qofku inuu maartay go'daaf sameeyo asagoo daa qofka maartay daada noqday waliba aan maartay daayarnimo haduu yahay oo daayar yahay oo waliba maartay shahwadiisu xoog leedahay waxa la dhihi karaa shaydaan baa ka salaalayo waxba la oran karaya daacigi uu yeer lahay baa jira laakiin oday weyn oo saqajaan oo garanaysa ayadu waxa weeyaan waa mas'ala ka khatarsan mas'alaas oo kale weeyaan oo rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam ayuu thalathatu la yukallimuhum Allah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim saddex waxa weeyaan ilaahi maanta qiyaamada ma eego ilaah waa u caraysay subhanahu wa ta'ala ilaah ma fiiriyo mana damoodo mana eego maalinta qiyaamada ilaahi mana dahiro dambigoodana ma dhaafo cadaab aad u kulul baylay saddexda ciqaab baylay buu rasuulku yiri kaleey salaatu wasalaam saddexda marka waxa ka dhaxeeyay wadaagaan dambiga ay galayaan daacigi ugu yeeraya ee sababtiiba meesha oo lin maarta garb ma taalo dambi kasta garb ma laha laakiin haddana ayaga waxa weeyaan arintii maarta arintaas qaajanimo on bay ka tahay rasuulku wuxuu ka dhigay kaleey salaatu wasalaam waxa kamida kuwaxdaas shaykhun zani nin da'weyn oo haddana maarta go'daaf sameynaya waxa oran karaa nin daa oo maarta qaajan go'daaf ma garanaysa yaqaana rasuulku wuxuu yiri kaleey salaatu wasalaam kaas ilaahi ma fiiriyo maanta qiyaamada mana eego dambigiisana ma dhaafo ciqaab kuluna uu leeyahay waxa weeyaan duuba dhaafo waqtiga shahwada uu dhaafo waqtiga ma garanaysa daayarnimada marka waxa ugu yeerayaa waa shaytaan iyo xumi oo kale maartay oo la socota weeyaan taadarteed ba ciqaabka loogu sii badiyay waxa kamid ah nin madax ah oo beenlow ah madaxdu waxa weeyaan waqtiga aan joogtaa ilaa ilaahay cid ugu naxariista mooyaane siyaasad wuxuu yaqaan been ay qubaan ma garanaysa nabigu wuxuu yiri al-malik al-kadhab nin madax oo beenlow ah ilaahay maalinta qiyaamada ma eego waxa uu naxariisto dambigiisa ilaahay ma dhaafo yiri subhanahu wa ta'ala maxay ilaahay maamul boo gacanta ku haya wuxuu dooro fuli karaya wax ugu yeeraya inuu been sheego meesha ma yaalin ayuu rasuulku yiri kaleey salaasa ninka saddexaad oo ku xiga waxa weeyaan waa aa'ilun mustakbir nin xubeera ah oo cayr ah oo waxba haysan oo faqiir ah oo isla qab weyn hadana maarto dadka iskala weyn waxa weeye wixii ugu yeeraya daaci ma jirto ma garanaysa
waxba waa cayr weeyaan waxba ma laha dadka ilaahayna waa iskala dub waa iskala qab weeyahay saddexdaas baa nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam dembigaas bay leeyihiin ciqaabkaas bay leeyihiin oran lahaa waxayna galeen dembi aan maaratay wixii ugu yeerayay aysan maaratay oo limbo rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam sidoo kale haweeneyda inta maaratay qaada ilmo aan sax ahayn ama garac ama waxa doona hala yiraahdo haddana qarida cid maaratay aan dhalinin ugu abtirisay soo dhaxgelida ayaduna waxay ka mid tahay waa dembi kala maart ayaa ugu sii dhex jira oo rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam ayyuma imra'atin adkhalat ala qawmin rajulan laysa minhum falaysa min allahi fi shay haweeney kasta oo dad soo dhaxgelisa oo dad ugu abtirisa amaartay cid aan kamid ahayn ilaahi agtiisa waxba uma yaalin buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam waxba ma aha laagtiisa waxba ma yaalin waxa ka dhalanaya mafaasida maanteed waxa ka dhalanaya dadan maxram isaga dhigto waxa ka dhalanaya dadan dhaxal kala hayn dhaxal siido waxa ka dhalanaya dadan qaraabo in isaga dhigto waxyaalo fara badan baa ka dhalanaya ma garanaysaa dadkuna waxa weeyaan islaantu hore u qaado oo maartay horu dhac iyo gobol dhac iyo waxyaalo lagu tilmaamaba ay markay qaado wadaadka inta loo tagaa leeyahay sheekhow isku astur maart isku mehri isku astur maart ayaa la leeyahay marka maxaa la isku asturayaa waxa la rabaa maartay qofaan maartay asal lahayn farac lahayn loo abtiriyo dadan maxram isaga dhigo ma garanaysaa ayaa la doonaya marka mas'aladaas ayaa laftigeedu waa mas'alada maartay khatarta ah ka mid tahay rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxa arrintaani zinadu muslimiintu way garanayaan ilaahay diin sooma delin nabina sooma dirinin ilaa waa xarimaya arrintaas waana ka digayeen nabiyaasha dhammaantood waa isku raacsanayeen zamanada kamida ma garanayso oo la ogolaado ma jiraan ummadaha maartay akhlaaqdooda way wada og yihiin arrintaasi maadaama nooca ay tahay waxay leedahay wadooyin ila in la ilaaliyo shariicada islaamku waxay ku sii dartay waxa leeyahay saddu dhariica ama saddu dharaa'ic ama saddu turuq wadooyinka in la gooyo ayay ku sii dartay shariicada islaamku oo intaan arrintaanu dhicinin xeerada fandaalku intaysan kala dhicinin mididu intaysan ku teginin ka hor ayay shariicada islaamku ka sii hortagtay oo la yiri maartay arrintaani ha u dhawaanina walaa taqrabu zina saasa loo yiri yaa zinada ha u dhawaanina macnaha samaynina kaliya ma aha waxa weeyaan wax alla waxa keeni karaya arrintan soo dhaweyn karaya dhammaantood ha u dhawaanina ilaahay leeyahay subxaanahu wa ta'ala waxa leeyahay man xaama xawla alxima yushaku an yaqa'a fihi qofkii maartay koroodka beert ku dul wareegta xoolaha ku raaca daf bay dhahayaan waa gelayaan beerta ay gelayaan marka horeba qofku inuusan u soo dhawaanin soodimaha waxyaalaha uu isaga ilaalinayana koowaadba waa aragaba inuusan arkinba marka horeba lagu yiri shariicada ha arkinba wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihin ragga waxa ilaahay ku tiraaba nabiga lagu yiri calayhi salaatu wasalaam indhahooda ha laabeen maarta waxa la wixii keeni kara wadaas indhaha ka laabteen boo ilaahay ku yiri subxaanahu wa ta'ala saas amarkaas sida mu'miniinta maqlaya mu'miniinta qaadanaya iimaanka daraadis baa keenaya in ilaahay subxaanahu wa ta'ala u dhaga nugulaadaan haweenkana waxa ay sidoo kale wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin haweenku waxa ku tira indhahooda laabteen badana shariicada waxaan uga baranay amarka ragga la siiya dumarku waa soo galaan oo lama kala qaado laakiin ayadan si gaar ah loo kala qaadayo muhiimad gaar ah in la siiyo indhaha laabta la yiri maarta waxa yeelay indhuhu hadduu qofku indhihiisa sii daysto oo ma garanaysa awraadka iyo hilbaha banaanka yaala oo iska daalacdo hilbaha banaanka yaala hadduu maartay daalacdo maartay qof ka fiiriyo waxa keenaya maartay arrintaas inuu ku dhaco oo arrintaani nafta u jiidanayso badana wixii aan shahwada ku saabsanayn shariicadu ma diido arkitaankooda iyo fiiradooda haddaad aragtid daar qurux badan lagu oran maayo shariicadu iska ha fiirinin daartan maarta haddaad aragtid faras qurux badan faraskan ha eegin lagu oran maayo shariicada ku banaantahay iska faras aadan lahayn ama daar aadan lahayn laakiin masaladaani waxa weeyaan waa masalatu waxa ku xiran masala shahwa ku xiran maarta meeshan waxa weeyaan motor kacaya jira laakiin daarta oo kale maarta motor kacaya ma jirto maarta khatar markaas qofka inuu kaxeeyo ay dhici karayso isa darteeda quraanku marka hore wuxuu leeyahay ha isku arkin ha isku fiirinin waxa kamida waxyaalaha la diidayo aragaas oo nusus fara badan ku timid nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa kamida taabashada iyo wixii lamida wal yadana tazniyan wa zinahum al-batsh rasuulku laba gacmood waa zinaystaan zinadooduna waxa waa taabashada sida imaam an-nawawi yiraahdo waxaythu ma hurrima an-nadhru faqad hurrima al-lams haddii aragiiba la diiday taabasho xagee taalaa buu maarta aragiiba maarta ee gidina hadii la yiri taabashadu xagee bay taalaa waxa kamid ah waxa khalwada in la ilaaliyo maarta sakeennimada iyo masaa'isha lamida oo noocaas oo kale in la ilaaliyo keeni karaya maxram la'aanta socodka maarta dibashada dadka
dadka maartay ajaanibta ku dhex milka iyo waxyaalaha lamida noocaas oo dhamaantood shariicadu waxa waxay doonaysaa inay samayso difaaca intaysan wuxuu dhicin ka hor ayaa maartay waxa la yiraahdaa wal wiqayatu khayrun min al ilaaj shayga in la daaweeyo marka laga hortago ka hortaga ka fiican ayaana ka wanaagsan maartay daawada marka shariicadu waxay samaysaa waxa la yiraahdo wiqaya ودفع أسهل من الرفع شيء أنتوا وصلنا إيمان كهر إناد كهر تكتو أيا كسهل المكو دعوك بعدي إناد مارتو كدول أيسيد واسكود إناد داولا وحاول ساتوفونا وفتيو وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله أنا يا أذنك مسلمين تبع محمد بمانتو الله كبد باديو عروتنا الله نوبد باديو وبدك صوص على خير الله أوفره إلهي حراش الله سهله حرامت إلهي مارتي ضدك الله كلحيو خير كي توفيق الله وفتيو صلى الله على محمد بن عبد الله